afartan arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Ganaane University ee ku taalla magaalada Tambaydhabo ee xarunta kumeelgaarku ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa xaflad looga qabtay xarunta madaxtooyada gaar ahaan wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, wasiiro xildhibaano waxgarad Culmaauddiin, dhammaan ardayda qalinjibinaysay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Baydhabo, iyo sidoo kale waalidiintii ardayda qalinjibisay. Waxaa goobta hadalla kala duwan ka soo jeediyey madaxda lagu martiqaaday qalinjibinta ardaydan iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Oo jaamacadda Ganaane markaan qabaysnaan lahaa mayba eenaan ardayda herbayno markaan afshoon hadalna ardaydu ku bilaabay dugsi hoose dhexe sare ilaa ay ka jaamacadeen inay ka wada baxsiga maqaadana taasna eedeyada ka faraxsanayay maamulka jaamacadda ima ardaydu may eedeyn jeelna nilo roogobki na maamusoobki boqolkiiba boqol siin mahadnagaana ilaahay agar siin kusii waqtigiisiin hadii kurta akhyaarta kale na saasa la mid ayay waalidiinta Gudahanba isnana meel baasha aan dalyo ardayda ee qalabka dalatiin jaamacadda Ganaane oo dufcadii koowaad oo geeyay meel raas oo noo xafladiyo ee ila in dhambalyana xaqiiqatan waalidiintii muddada ee heerka kala duwan ee barashada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo geeyay meel raas oo qalabka dalatiin koowaad jaamacadda asiin ka biyaayeen waqtiga iyo lacagta intaba meel raashiyoona waliba lana waalidiinta juhdigii waliba hadiidan meel raashi gaarkii dowladnimada haguyteen saa inaan horu sii soconno waxay nii lowsanaysaa intii aan ku soo guda jirnay sanadihii koobnaa ee aan ku soo guda jirnay waxbarashada murugyadii iyo kuf iyo dhac iyo maxay ahayd howlihii aan soo marnay ayaa xoogaa naga sawirsiinaysaa maadaama aan waxay ahayd meel dowladeed xarun wanaagsan iyo madax dowladeed iyo shacabi qof walba naga soo qayb galay dhiirigelintaas iyo daaweyntaas wixii yaroo horay jufi qaacda ahayd ayaa inoo tahay sharafi wanaag bandiil marka may boodo weerata waraka jara wal hijaabe geedoo kuwinaa qabsaday madan ameerika sinka dedeba ameerika markan feeri ilaa lanka boor bilood boqoloo gobooba ka bari jara markaasa beereyaan migil hooreshay deega fadanaare warnaareeda qatunka jarba gabagabadii ayaa waxaa hadalla kooban goobta ka soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyagoo u hambalyeeyay ardaydan qalinjibiyey isla markaana ku baraarujiyey in ay dalkoodii wax u qabtaan maadaama dalka gudihiisu ay wax ku bartay jaamacad maamul baa socoto waxa waa talaabo baa qaadaysa wixii uu soo qabtay bartay waxay noqonaysaa cilmi kuu soo ziyaaday maalinkaas insha allah aqbali aan leeyahay ambalyo ilaahayna idin fududee mustaqbalka maanta bilowga idin aan insha allah mustaqbal oo iftiimaayo oo lagu aayo wixii aad soo barateenna dalkiina dadkiina aad ugu shaqaysaan insha allah ilaahay kaga dhigo taasna siinka raalli geliyaana runtii wareysiinka hambalyayay dufcaddii koowaad university Ganaane ku qalin jabiyey xafladdii oo dhan aan geedka goofro ka ahay ayaan ku faraxsanaa wareysiin lahaa hambalyo aan dalka iyo dadka iyo diintii oo anfacay ahay siin kuweera dadaalkii iyo waqtigii dheeraay walaabargaasi aana ilaahay isiina mahadsiinka ka saariyey warkii baahanyaha dad dhalinyaro ee walaabaray walaha barateen kumana warijeelnaa in siinka faa'iideyna
oo dalkiisi waa lambarateen in helaan hatana inay helaan in shaqo warbarashada ha barateen dadku intafaaiyeeteen lakiin macalin nagada koro macalin maayo subiyo dalkiyo dadka ay shaqaytaan sinta dhiirigeliyaana waana sii garab furanaa warbarashada wali waa iftiinka nololow hobolanka walanbaranna walba ma suubiyo karo iftiinka nolola iyagu warbarashada lankasta oo walbarani geedka ma ka saarno walaa asaadiyo hoo shaqa laangihii hataa faa'iido qaba wala barani beriyegii baahiyo geedka shaqo waayo beriyee shaqa heleen qorshaha xukuumadda ay wara ka mid ataa shaqa abuurka dhalinyarada recon for galbeedmeel kasto iyo brogan jaamacadda Ganaan University ayaa waxa ay tahay jaamacadda kaliya ee ka soo muuqata Koonfur Galbeed Soomaaliya iyada oo ay soo saarayso arday kala duwan isla markaana ay tahay jaamacadda ugu tayada wanaagsan Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo